شركان جرايد وحاي قدقان قاران ارورنتا دب دمسك اي مقالدان بورما كشاعيين ان اي بلابتي ارورنتا قاران كاي وارورنا يعني سيدي مقالدان بورما اوحلي لهيد بابور دب دمس اح سلوغ بدباد وحيالو او دبك او قستو دادكا كنول قدها مقالدان بورما قدقان وحاي شركان جرايد كو قبتين هوتيل كريس اي مقالدان بورما وحانا وجيادو ذا كموغضي قيرا ودنياد نمو يغو موجيي اني ديار او يهين اني سيوين ugu ololeeyaan sidii baabuur dabdamis ah ay u heli lahayd magaalada Boorama xubnaha gudigan oo madashan ka hadlay ayaa waxa hadaladooda kamid ahaa inaan fariin gaarsiimad dadka gudaha iyo dibadda inay ka soo qayb galaan mashruuca khayriga ah oo ah kuna ku badbaadinayna maratani la fahayna rafaab maddeena iyo hantideena iyo wadankeena wax qabadkiisa baan wax ugu tarayno iyadoo ah ayaa waxaan jecelahay inuu qof kasta oo ka soo qayb qaadan karaa ama ka soo qayb qaato ayaan aad u jecelahay iyadoo la idiin furay account number iyo saad number ba la idiin furay oo ay yihiin kuwa halka idiin ku qoran 4-6-8 eber iyo 6 account number kuna yahay 1-4-2-1 waxaanu dhammaan qof kasta oo khayr jecel oo adduunyada dusheeda ku nool uu ugu talagalay shirka uu bixinayo inuu ku badbaadinayo naftiisa ilmihiisa waalidkiisa iyo walaalihiisa marka qofka gobolkan awdal ku nool iyo sagal waxaan anigu kula dardaarmi lahaa oo dhan lahaa khayr ka soo badsada dhaawaca maanta dhakhtarka inoo yaalana intaanay dib u dhicin dhaawac intaan daweyn lahayn inaynu ka hortagno xanuunka waa la tallaalaa tallaal baa lagaga hortagaa dhibtana waa in wax lagaga hortagaa laga gaashaanta laga helo waxaan odhan lahaa anugu aan iska tallaala xanuunkaa dabka inagu soo noqnoqday dhaawac badan muddo badan meel inoo yaalay waxaan si sharaf leh idinka codsanaynaa oo ilaahay dartii ah inaad mashruuca khayriga ah ee ay walaalahaygii iga horreeyay ay sheegeen aad ka qayb qaataan Boorama waxaa ka dhacay labada isbuuc ee ugu dambeysay laba dal oo hanti iyo dadba waxyeelay daraad habeen hore oo ugu dambeysay dab kale ayaa ka dhacay Boorama marka dhibaatada dabku aad bay u fara badatay haddii aan laga gaashaamana waxa weeyaan hanti iyo dad iyo dunyaba way laynaysaa marka walaalayaal dadkiina dibadda jooga iyo kuwiina gudaha joogaba qof walooba wixii karaanka ah ee awooddaada ah ilaahay dartii mashruuca ugu daaq ilaahay dartii mashruucaas ugu daaq sidoo kale xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama maxamed cabdi xaashi xamari oo isna madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inka dowlad hoose ahaan ay kaalin muuqata ka cayaari doonaan sidii magaalada Boorama ay u heli lahayd baabuur dabdamis ah isagoo carabka ku adkeeyay in magaalada Boorama ay kaafin karayso in ka badan laba baabuur oo dabdamis ah haddii loo helo runtii waa guddi maaragtaa in volunteer ah oo mutadawiciin ah oo waqtigoodii iyo naftoodiiba u horay sidii ay ugu guntan lahaayeen ay magaalada Boorama u yeelan lahayd dabdamis ugu yaraan laba dabdamis ama mid weyn oo tayo leh kolba awoodda halkay gaadho waxa weeyaan waa guddi u guntaday annaga ka dowlad ahaana maadaama mas-uuliyiinta degmada nahay waxaanu diyaar u nahay inaanu dhankayaga qabanno dadaalka ay ugu jiraan ummadooda haddii ay noqoto mid sharciyeed iyo mid dowladeed iyo haddii mid dhaqaale noqotaba iyo haddii ay noqoto mid daryeelba oo ay hantidan marka la keeno waxay u baahnaan doontaa daryeel maintenance bay u baahan doontaa shaqaale u baahan doontaa dee waxaan nahay dowladdii hoose magaalada ka jirtay oo meeshii keliya dhaqaalahooga localkan ku ururaynay waxaa la wixii mas-uuliyad ah waxa marka lagu guuleysto maaragtaa naga saarana annagu diyaar baan nahay dhinacyay qabana Cabdi Fatax Axmed magaalada Boorama.